ayuu hodan ismaan xasan in waxaan ahay xildhibaanad laga soo doorto dalka maraykanka waxaan ugu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo fogaadinaan u dirayaa reer khaatumo halgankii dheeraa aad gasheen aad ku guulaysateen waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo hamayaa mahad waxa iska leh allah subxaanahu watacaala oo maanta meeshan isugu keenkeenay mahadda labaad waxaa iska leh reer khaatumo qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaanka uu meeshan ku fadhiyo garaadada isimada madaxweynaha baarlamaanka cuqaasha haweenka dhallinyarada kulligii waa wada salaamintihiin magacaygu waa hodan ismaan xasan waxaan ahay xildhibaanad laga soo doorto dalka maraykanka waxaan ugu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo fogaadinaan u dirayaa reer khaatumo halgankii dheeraa aad gasheen aad ku guulaysateen waxaan idin leeyahay hambalyo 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 diinta islaamku ma ogola dhiigga islaamka in la daadiyo laakiin waxay ogoshahay qofka islaamku inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba u difaaco marka reer khaatumo dhulkoodii iyo dadkoodii ayay difaaceen sharaf bayna annaga noo tahay inaan taageerno halgankaas waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqo soo dhoweynta quruxda badan ee maanta aad ii fidiseen kulligiin ilaa eliborti ilaa iyo hadda anigu gabar reer khaatumo baan ahay dagaalka maalintuu bilowday ilaa iyo hadda furunta ubaan idinla joogin mooyaane waa taageerada waa la taagnaa walaaladay baa khaatumo kasoo jeeda saaxiibaday baa kasoo jeeda ehelkay baa kasoo jeeda dhibaatada khaatumo soo gaartay waxaan aaminsanaya inay dhibaato aniga isoo gaartay tahay marka waxaan rabaa inaan aad idinkugu baraarujiyo waad ku mahadsantihiin hawshii aad gasheen laakiin faanoole waxaa la dhahay fari kama qodna hawshii ugu badnayd hadda idin sugaysaa waddankan dibidhisu idinkaga baahan yahay isbitaaladii la jijibay in la dhisay rabaan iskuulladii la jijibay in la dhisay rabaan dadkii la barakiciyay in dib loo dejiyay rabaan marka shaqo fara badan baa reer khaatumo u taalla annagana waa idin garab taagannahay ilaahayna wuu idinla garab galayaa waana mahadsantihiin.